joogay way noo diideen irid inaan galo hataa halka ruux inuu noo galo ilmaha ay soo arkaan wax dhintay wax la barbari oo jabay wax jiran wax meeshan ninkoo taagan otoolka saa ku minaan biili iyo saacaddana taagana meeshan intan afarteedaa tagta hadda markay meel ay wax ka qabteen waayo iskuulkii nidaamkiisii sidaasuu noqday marka hadda anaga waxaaba u ictiqaanay waxaan waxaa lagu leeyahay iskuulka markuu gabanaya 8 habeennimo iskuulku gubtay ilmaha bannaankay jiifeen wax ku jiray male waardiyaha iriduu taagnaa isoo ololi baa arkuu ma dabeeshaa gu jin maa usoo dhuntaa gu aan rafaadsanta meel aan ka rafaadsanna ma garanayno shilin laguma nago adduunyadan waxaa ugu daran ammaanka ugu daran nima ammaan haysanin inuu wax baranayn waay iska cadda ilmaha anaga anaka ammaan ma haystaa ammaankaan rabnaa in ammaankood markuu wax uu ku dhacana inaan aragno ilmahaanaga daraad saa meeshan u taagnayn salaada u imaanay waagaaba noogu baryee si waag noogu baryay 6 duhurnimaan ka tagnay anagoo ilmahanaan arkin ana caloosheyd way ahayn waay curadkaygibuu ahay waan soo noqday 7 intaan umaa waan waay ilmo meeshaasoo form 5 waan arkay waxay dhaheen maam waxba ma arkayside anagu waana nacdeen waan iska noqonaynaay kaca anagu waan rafaadsanna meelaan ka rafaadsannahayn ma kastayno waxaan rabnaa adduun weynaha inay sida noo dhaamaan bal hadduu markuu wax dhaca haataan in inaloo fasaxo oo ilmihii aan aragno midda labaad ammaan baa jira waddan sharciyeysanaan yaan joogno iskuulkan waa national maxaa u diiday sukurid maxaa u diiday maxaa wax kasta u diiday anaka lacagna nugmayna noolana nugmanaga maxaa sukurid sidaad iskuul anakoo akrisanayna maantoo dhan daba soconayna ordayna markuu wax dhacana maxaaba naloo sheegay markii lacagna laga qaadina naloo yeeriya maxay ku dhacday inayay ilmahan aana arkin oo aan nala tusin maxay ku dhacay shimaad anaka meesha kama haysan aw madaxdii laga soo doortay meesha soo madax ma qabtay madax lagama dooranayno dadka soo lama kala dhexgala markuu wax uu dhaco soo lama soo booqdo meeshan buu wax ka dhacay inta maanta ka 4 markuu wax ka dhacay aakay baan meesha kusoo kalaanay 12 ilaa 4 hadda waan taagannahay iskuulka anaga xaqeena nalama siinayo ilmihii waad arkaysiin nalama leh principal nooma soo istaagayo dibita nooma soo istaagayo baab nalama hadlayaan horta xushmaddii wasaasiga xaggee aaday anaga maanta waxaan ka teetayna anagoo dhan isku xanuun baan nahay wasaasi baan nahay 3 baan naga qaaday lacag oo nala saaro oo nala yiri iskuulka wuu gubtay dhaamaja bixiya waan bixinay ee waxay ahayd hadda caruurteeni naftooda ayaa maaragtay meel xun nooga jirta waxaan rabnaa caruurta in noola fasaxo war lacagta la garay maxaa ammaanka loo suula maxaa maana siyaas meesha maa maxaa ga hadlaan sad inaloo dhaamo kolley ilmahan hal waa jirta ilmaha faraha ma sinno kuwa akhris habeen maxaa daari waxa ilmaha waxaa jira iska carraay ilmaha wuu carri karaa akhrisi wuu goyn karaa